السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلكم معنا ونفسنا نقول واجوكم داوديل كسر هذا شاركة haddii aad nagu cusubtahay magacaygu waa Axmed Baadan haddii aad ka mid tahay dadka hore ugu xirnaa mar labaad mar sax soo dhawaad marka maanta waxaan sii wadi doonaa challenge-gii ee ahaa markaas soddonka maalin aan isku daynay in aan YouTube shorts aan lacag sameeyno marka challenge-gan waxa waa sida hore u sheegay waa challenge aan soo bilaa soddon maalin kaas oo aan ku tijaabinayo in YouTube shorts aan lacag ka sameeyo sababna YouTube wuxuu lacag ku siiyaa markaas dadka sameeynayo muuqaalada vertical-ka ah ama muuqaalada shorts-ka hadda ogeed markii hore in YouTube lacag ku bixin jiray muuqaalada long form videos marka hadda wuxuu soo gudbiyay hadda macna door sano ka hor wuxuu soo gudbiyay in dadka maxaa loo yaqaan sameeyay muuqaalada shorts-ka ama vertical-ka uu asna lacag ku siiyo si maxaa loo yaqaan si uu tartanka xagga TikTok iyo platformyada kale uu la tartamo marka YouTube wuxuu asna in dadka maxaa loo yaqaan sameeyayo short videos uu lacag ku siiyo marka maadaama arkay aan dhowr qof isku dayay markaas inay lacag ka sameeyaan muuqaalada shorts-ka aan markaa waxaan isku dayay ama aan bilaabay challenge soddon maalin soconaya kaas oo isku dayay markaas haddii aan lacag ka sameyn karo oo maxaa loo yaqaan YouTube shorts iyo sidoo kale inaan isku dayay haddii aan ku buuxin karo soddon maalin gudahoodii shuruudaha YouTube shorts-ka ee la rabo in uu qofku buuxiyo si uu lacag ugu sameeyo marka shuruudahaasi ee laga rabo inaad buuxisid marka hore waxaa waaye kow in channelka uu haysto waxa lagu magacaabo 1000 subscriber sidoo kale 9 maalin la soo dhaafay in muuqaalada ay gaaraan waxa lagu magacaabo 10 million views xagga views-koodii marka labada shardiga ka xigto in aad YouTube lacag ka samaysid ana marka waxaan isku dayay marka soddonka maalin in aan ku buuxiyo labada sharti marka maanta waa maalinta 14aad ee challenge-geeni soddonka maalin soconayo maalin walba marka waxaan sameeyaa markaas si challenge-aan aan sii wado laba shay koow waxaan fiiriyaa muuqaalkii u dambeeyay aan soo geliyay xagga performance-giisa oo xagga views-ku uu helay iyo sidoo kale xagga subscribe uu nagu soo kordhiyay tan labaad aan sameeyo mar walba waxa waa si challenge-aan uu sii wado in markaas muuqaalka xiga ee maalinta aan geliyo marka waxaan sameeynaa sidoo kale labadaas qodob waxaan ku hormarinaynaa qodobka koowaad oo markaas aan fiirno muuqaalka hore performance waa halkaas inta aan fiirin marka hore horta dib aan ku xasuusiyo muuqaalka u dambeeyay waxaan haysanay subscriber ahaan 98 subscriber haysanay muuqaalka u dambeeyay marka wuxuu helay views ahaan 1.6k marka hadda waxaan fiirin doonaa insha Allah markaas aan wataas oo muuqaalka u dambeeyay aan gelinay views uu helay iyo sidoo kale subscriber uu noo keenay let's go saa u jeedaan muuqaalkeedii xagga views-kiisii maxmo wuxuu helay 1.2 ama 1.2k oo views u helay marka taas waxa waaye views-kii aan helnay markaas uu noo keenay channel-keeni haddii aad u fiirsato views-kaani waxay la mid yihiin markaas views hore aan u heli jirnay muuqaalada hore aan soo gelinay markaas xagga markaas waxa u maleynaa inay tahay natiijo macquul markaas natiijada okay markaas marka hadda waxaan fiirin doonaa muuqaalkii u dambeeyay aan gelinay xagga subscribe uu noo keenay markaas let's go marka u jeedin channel-kan wuxuu haystaa ama wuxuu helay 102 subscriber ayuu haystaa tan marka waxay ka dhigantaa ugu dambeyn in aan buuxino markaas 100 subscriber aan sugin markaas marka maalinta 14aad marka waxaan ka hadnay 100 subscriber yaaba hadii aad fiiriso markaas muuqaalkan u dambeeyay subscriber uu noo keenay waxa markaas 4 subscriber yes muuqaalka oo hidir wuxuu noo keenay 4 subscriber saa u jeedaan markaas marka hadda waxaan fulnay markaas qodobka koowaad oo markaas in aan jeegreyno muuqaalka u dambeeyay xagga analytics views-kiisa iyo sidoo kale maxaa loo yaqaan inta subscriber oo noo keenay marka hadda waxaan noo xigo qodobka labaad oo markaas inaan galno markaas muuqaalka xiga maalintan ee 14 let's go marka muuqaalka waa kala computerkeenu uu yaalaa soo qaadanayna markaas click kadibna waxaan keenaynaa markaas YouTube dhacaysan keenaynaa oo jeediyay kadib waxaan siinaa markaas title waa muhiim markaas waa ogtay muuqaal walba wuxuu u baahan yahay title sidoo kale waxaan isticmaalaynaa ma gelinaya hashtag oo noo suur gelinaya markaas in muuqaalkeen uu views badan uu helo marka description-ka iyo maxaa loo yaqaan qaybta title-ka usoo value ay gelin kartaa markaas dib ma lahan markaas kadibna waxaan leenahay publish saasan ku gelinay markaas waxa waaye labadii qodob ee aan ugu talgalnay maanta waa fulnay oo markaas in aan fiirno muuqaalkii hore performance-giisa iyo sidoo kale in aan gelino markaas muuqaalka xiga markaas marka haddii aad soo daawatay ilaa intaan marka waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtiga aad gelisay daawashada muuqaalkan fadlan muuqaalka like saar si YouTube uu dadana u gaarsiiyo marka intaan ku kulmi doono markaas muuqaalka xiga sida ay nabad geliyo bye bye assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh